wararka kale ee aanu idin hayno ee soo gaaray istuudiyaha telefishinka garanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kamid ah warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa baaq nabadeed loogu diray bulshada walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhaxmartay deegaanka Dharkeen geeyo ee gobolka Sool waxana warmurtiyeedkan lagu yiri waxaan halkan baaq nabadeed uga direyna dadka walaalaha ah ee dagaalku ku dhaxmaray deegaanka Dharkeen geeyo ee gobolka Sool إلى جوجيان علادة حسبك تلادة دلك هاي إكلمية وحا وكحو يهي أي ورسعافدات كالقويري دادك موادنين تاه إي دحدي إنا كل ما نايا وحا نكتع سيادينينا قويسكي قرابدي إهلدي يقود هان بقران كتموريه دا سوماليلان دادك كل فوايي شقاقادة دحمرتي لابد بيلود ولالها أه إي ديغان كاود الدقن وحانا الله وقبريينا إنو نحريستي چنا كورابيو دادك كو غيريو دي شقاقادة كوا كو داواعمين إن ألي عافما تاماسيو حسبيغة تلادة دالكا هاي إيه كلمية وحا او دريمية أي ورمرتيهد كان لغويري حانونكا إيه لاد هاي ولاد سوكيه إيه بوشادة ولالاها عدح مرتا سببتو آقفكستو أو كاقيريو دي وحا او كبحايا غرانكا سوماليلان وحا نانو قونايسا كادمي أو كوكو ديمي حسبيغة كلمية وحا او ورمرتيهد كيسان كويري waxay xusuusinayaa beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya in sida diinta islaamka ay soo banana fareeso la ilaaliyo dadnimada ehelnimada iyo walaaltinimada isla markaana la joojiyo fidmo kasta oo qofka bini'aadamka sharaftiisa iyo naftiisa waxyeeleysa wixii dhibaato ah ee jirana in si miyir qab ah oo walaaltinimo ku dheehantahay nabadna salka ku hayso lagu soo xaliyo garan ahaan umada reer Soomaaliland dowlad ahaan xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba waxa lagu waajibay lagu waaya warsaxaafadeedkan lagu yiri inaynu ka gurmano sidii loo baqtiin lahaa culada soo kala dhaxgashay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Dharkeen geeyo ee gobolka Sool si aanu dhig dambe u daadan Soomaaliland waxa ku soo caanamaashay in dhibaato kasta oo bulshada soo kala dhaxgasha lagu dhameeyo is afgarad walaaltinimo wada tashi isku tanaasul iyo in wax kasta lagu horumariyo nabadda oo ahmiyad badan ugu fadhida jiritaanka Soomaaliland maantana waxay nagu waajibaa sidii aanu dhig dambe u daadan bulshada walaalahaana loo kala dhexgalo si loo yareeyo dhibaatada halkaa ka dhalan karta sidaa darteed waxaa waajib inagu wada ah in rasaas nool aan la isku adeegsan marka khilaaf yari uu yimaado balse wax kasta lagu horumariyo wanaagga walaaltinimada iyo nabadgelyada wax kastoo bulshada soo kala dhex galana looga tashado isla markaana loogu arrimiyo si miyir qab ah oo xasilooni ay ku dheehan tahay iyadoo markastana mudnaanta la siinayo ilaalinta nafta bini'aadamka oo alle sharaf iyo karaamo badan uu siiyey warsaxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haye ee kulmiye waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye mudane muuse biixi cabdi ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga geesta kale isla wararka naga soo gaaraya gobolka Sool gaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool ayaa baaq nabadeed waxay u direen dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ku dhex martay deegaanka Dharkeen geeyo waxaan la hadlayaa dadka dagaalkaas uu ka dhex dhacay ee beelaha walaalaha ay soo noqnoqday waxaanu iyagana leenahay ilaahay baanu idinku dhaarinay waxaanu ku jiraa bilihii khayr joojiyo colaada oo intaa khasaaraha maanta intaa ilaahay ayna kaga joojiyo mid dambe yaan lagu dari waxaanu soo jeedinaynaa baaq amar jisaa oo degdeg ah oo degdeg ah oo amar jisaa oo ama biyaaya waa baaq nabadeed waa mid islaameed waa mid tolimo waa mid dad laxmi iyo naxdin iyo naxariis idin hayaa oo idiin soo dirayo oo ka soo baxaya professoro uqaal guddiga midnimada iyo wadajirka iyo nabadaynta gobolka Sool ee Maaraj lagu aasaasay magaalada Laascaanood oo muhandiska ahaa professor Yasiin guddidaas oo haddana nala jooga guddidaas haddaanu nahay waxaanu baaq kala duwan u dirannaa xukuumadda Soomaaliland shacabka dhulbaante ee gude iyo dabad jooga beelaha islaynaya ee walaalahaya baaqa saddex geesoodka ah waxaanu ku codsanaynaa in la xakameeyo dhibaatada halkaa ka socota ay inaanu qayladaan iyo baaq soo jeedino aanu ku dalbarayno ama ku doonayno in laga taakuleeyo nabad laga dhaliyo laba beelood
oo deegaankana oo horena xulgufo u dhaxyileen oo saaka dagaal ka dhaxqarxay dagaalkaas oo ilaamkis inta aanu ka ognahay dad tobanayo ku dhaw la sheegayo inay ku nafwaayeen dad badanna ku dhaawacmeen laakiin gurmad xoog leh iyo ciidam is xoog leh uu ka dhex socdo oo laga yaabo haddii aan degdeg loo joojin oo looga hawlgelin in khasaare baaxad leh uu ka yimaado waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka codsanno dowladda Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ciidamadeeda guurtida waxgaradka dalka guud ahaanba mid deegaan iyo mid deegaanada kalaba dhammaanba in hawshan laga qayb qaato وبرخل عمر احمد تلفزي كقرر كسومالي لان برسابك قبل كسول ايا شاقي ان عطب يكتي رسامي عيدا مضا قران كي اي جمهورية دا سوماليان اي جارين ديگان كدر كينجي او كتير سن قبل كسول هل كاسي او اي شاقاق قبل كودح مرتي داد كوالا لها اه اي ديگان كاسي ودا دقا وريا يغا برخل عمر او نغسو ورما مغالا دا الله سعانوض ايا وركاسي النوصو ديري gudoomiyaha gobolka Soomaaliland ee Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta shir jiraayay ku qabtay baaq lagu diray dadka shaqaaqada ku dhex martay koonfurta gobolka Soomaalito taas oo ugu baaqay inay joojiyaan shaqaaqadaasi waxa kale oo uu sheegay gudoomiyaha gobolka Soomaaliland in degmada Dharkeen ee gobolka Soomaaliland koonfurta 70 km kaga badan magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo goobtaas u tagay si loo joojin lahaa shaqaaqada labada beelada walaalaha ku dhex martay deegaankaasi waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa marka ugu horeysa نعم annagu maamul ahaan hadii aanay maamul gobolka Soomaaliland iyo guud ahaan madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa xalay ilaa sharcan ku hawlanayn sidii loo joojin lahaa colaadda horeyn guddiga magaalada gobolka waxay isu timid shalay geelkii dambe guriga barasaafka waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan la geliyo amni police leh iyo militariga kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimada ee Laascaanood inaanu xog xidheen waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada aabbaha kasoo kala jeeda inaanu isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhexso la dhex maraan ilaa xal qoryaanu ururinay dadna waa la xiriiray qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo qofkii aanu ku qabanaa isagoo qoraaya lagu leeyahay wuxuu tegi doonaa xabsi ayaanu geyn doonaa wuxuu xukumi doonaa oo jumla ka socda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta gaaray Dharkeen geeyo ciidankaasi wuxuu joojiyey rasaastii halka ka socotay ciidankaasa maanta ka mas-uulaa loo wareegay nabadgelyo Dharkeen geeyo sidoo kale tuulooyin ku dhow deegaankaasina ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigay nabadgelyada cidna laga baryi maayo waxaanu ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac waan maanta kusoo kulmay intii ka joogtay labada aldaaba inay ilaaliyaan nabadgelyada waayo nabadgelyo haddaan dadka dhami la ilaalinayn ciidan keliya mas-uul karay waxaanu ka codsanaynaa inta wanaagga jecel ee walaalnimada jecel inay nabadgelyada ciidanka la ilaaliyaan Soomaalilana dib uga istaagmayso daawana mayso dadkeedii oo isdilay waxaanu sheegaynaa qolyaha kusoo dhumanaya colaadda ka horreynaya deegaanka inay ka dhex baxaan kuwa magacyada sheeganaya ee gurmadka buuhadla kasoo diray waxaan leenahay ka dhex baxa dadka walaalaha dhiiggooda haka siyaasada ka dhex dayina labada dhinac waa dadkii reer Soomaaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Aadan Ciige Deyr ayaa waxa uu furayay xarunta dhismaha shirkadda ganacsiga ee Gamuur Mall وكان وريايغا حسن اسماعيل محمد حسن شاه مناسبه دافورك غمور فينيتشر مول وحا كسو قيب غلي وزيرك وزاره غنعسيغا سوماليلاند حسين آذن عيغا ديري وزير كخيغنكا امنيغا وزاره داريمها غودها محمد موسى ديريه مدحوين كخيغنكي هوري سوماليلاند احمد يوسف ياسين ماير كخيغنكا عاصمدا عبد العزيز اغاويني غنعسته مدح دقميد خيلبانو هاوينيا مرتي شرف كلو تيرا بدن او غورين مناسبه داسي وحا كهادلي كانا ورمي ملكيلها شركه غمور shirkada waxaanu aasaasnay 1973kii dagaal badan oo wadanka ka dhacay burburkii
قرب ميل بان سو يي سو غاريسي markii ugu dambeeyay markii 1991 ayaan hadana dib u soo yeebanay een ila maanta alxamdulillaah rabbil alamin waan wadnaa een shaqala badan baan ka hawlgalaa waxa jira intan uu kumaanan deyn inaannu walaabta dibadda ka keenno waxaan isku daynay inaannu dalka wax ka soo saaro oo nu xagga badda iyadana aanu taab gelino een hadda insha Allah weekan soo socda waxaan furi doonaa warshad iyaduna sameysa soo saarta barafka oo maanta sameynaysa 10 tan محمد عبد الرحمن فارح سوغال او كوهد ليافكا قناعستة دا سومال لان ايا هوغا تسالي يدي ريقلين تا مال غشيغو اولي يهي دالكا يساق او حسي ان مركز دلوغا باهان يهي قناعستة دو ان اي همي غوغا كاميرا داليان رنتي فرحاد وين او ان لغياس كريم باي نوتا هاي ان ماانتا الهي مهدي او نو اساسا ولالكن جمور جمور مول رنتي حراء او باهنات مال intan leego baahnaad waayo dadku badan suuq hoose ku qararaan waxa oran inuu suuq hoose ka joogo moolalkii suuq hoose u tigi jirteen dalkana la idin kaga sameeyay wasiir ku xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed muusa diiriye ayaa tilmaamay geedi socodka dhinaca ganacsiga ee shirkadda gamuur ku talaabsatay asiga leeyna wuxuu u baahan yahay biirran buu baahan yahay aragti buu baahan yahay sabir buu baahan yahay وأن يقول أن هناك أيضاً سيكون هناك أيضاً سيكون هناك أيضاً سيكون هناك أيضاً سيكون هناك أيضاً madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Yasiin ayaa ka waramay horumarka iyo faa'iideysiga qeyraadka dalku u leeyahay tabaqaadka ganacsi la taaban karo kamir waan baarigaya hawshan weyn oo ummadda ka fuliyay in kasta ka jecelahay tii hore sababtoo ah waddanka wax baan yahay soo saar waxaan jecelahay kalluunku inuu dheeli jiro shaadka laga keeno Itoobiya waxaan jecelahay in halkan laga dilo kalluun fara badan iyo milix fara badan oo soo celiya lacagtii xagga inay gelaysay sidoo oo kale munaasabadaasi waxa ka hadlay Xamse Faarax Geedi oo ah injineerkii dhisay dhismaha cusub ee moolka ah ee xadiga laga dhisay laga jirayay oo ah shirkadda Amana Construction Company wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Hussein Aden Ciiga Deyri ayaa hoggaan tusaaleeyay dhiirigelinta maalgashigu u leeyahay dalka raantii sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan sida fiican loo agaasimay ee loo soo aloosay ee loogu talagalay in lagu daafuro shirkadda wadaniga ah ee Gamuur oo halkan ka hirgeliyay Gamuur Furniture Mall oo ah carwo lagu soo bandhigi doono qalabka guryaha, xafiisyada, carruurta iyo wixii la mid ah. Dhismahan quruxda badan leh daahir Gamuur uu maanta ku soo daafuray inuu ku soo bandhigo qayb ka mid ah ganacsigiisa ballaaran ee uu muddo dheer ku soo jiray waxaan leeyahay waa tallaabo aad xagga horumarka u qaaday in lagu daydana mudan gabagabadiina Subeer Daahir Gamuur ayaa shahaadooyin guddoonsiiyay wasaaradda ganacsiga wasiir ku xigeenka amniga iyo shirkadda Amana Company wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xilkii u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Togwa Jaale iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi munaasabadan oo ka dhacday xarunta degmadaasi waxa warkan nooga soo diray wariyaha ayaga Nimcaan Dheeg Ibrahim munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Togwa Jaale Cabdi Casiis Saleeban iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Togwa Jaale Aadan Shiine Cilmi iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah wasiirka wasaaradda warshadaha Farasaabka gobolka Gabile Uqaal iyo Waxgarad iyo ganacsatada degmada Togwa Jaale
waxaan halkaasii ugu horeyn ba hadallo kooban ka jeediyay xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Wajaale maayir ku-xigeenka degmadaasi gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Togo Wajaale iyo gudoomiyaha ganacsatada ee degmadaasi Togo Wajaale oo dhamaantoodba sii sabootiyay gudoomiyihii hore ee degmada Togo Wajaale halka ay ka soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi halkaasii waxaa ka hadlaya Gwan Xasan Dhuxul Absalax oo hadallo kooban ka jeediyay oo ka hadlaya horumarka iyo taariikhda degmada Togo Wajaale lahayd xaqiiqada laga hadlo Wajaale waa xarun iyo xudun ganacsi waa magaalo muhiim ah waa nasiib darro golaha deegaanka 5 sano joogay in 2 km sameeyo waayaan ma jiraan waa qorshe ayuu u horreeyay waxa idin ka baahan yahay xaqabad waxa la idin ka baahan yahay inaad maxay ahay degmadan meedankeedii iyo milkiheedi waxay mudan tahay gaarsiisan maayirka cusub waxaan leeyahay waxa ka hadlay maayirkii hore ee degmada Togo Wajaale Cabdi Axiis Saleeban oo soo dhaweeyay xilkani loo magacaabay Shiine isagoona ka waramay wax qabadka ballaaran ee uu qabsomay muddadii uu joogay inaanu dhisnay laba wado oo midna ay tahay wadada dhaqtar Koobeyda talabaadna ay tahay wadada magaalada Galbeed uga baxda oo macdaamurkii la saaray wax qabadka iyo horumarkaana waxa iska kaashaday oo degmada dawladda hoose degmada Togo Wajaale iyo maamulka anigu mas'uulka ka ahaa waxa kale oo wada jirta wadooyin aanu bamaynay kihad cusub ee degmadaasi aadan Shiine oo halkaasii aad la kooban ka jeediyay ayaa u mahadnaqay cid kasto ka qayb qaadatay inuu ka shaqeeyo horumarka dalka iyo guud ahaan degmada Togo Wajaale anigu waxaan ku maqnaa kulay toban iyo barku maqnaa tobarkii mar maatray dib soo noqday tobarkii mar maatray sidii aan markii aan xilka wareejinay idii sheeg waxaan leeyahay xilku baan ka tagay gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadeeda kamaanta dhammaantii waan salaamayaa walaalayaal la'aantiina wax ma qaban karo inaad garabtay qabataanna rajaynayaa Soomaaliland gacanta isku wada qabsanay waana inaguna isku qabsanay tartan baa lagu jiraa barbarkay ka baxdaa waa baqeyda qalin sidoo kale halkaasii waxaa la kooban ka jeediyay barasaabka gobolka Gabeel ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Xuseen Aadan Ciige Xuseen Diir iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse inaynu soo dhaweyno gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale inaynu sagootino gudoomiyaheedii hore ee degmada Cabdi Axiis Saleeban runtii waa xaflad xil wareejin tayna gudoomiyaha hore degmada Togo Wajaale Cabdi Axiis Saleeban waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee mar labaad ee xilka ku soo noqday Shiine waxaan leenahay gudoomiyihii hore waan ku ducaynaynaa muddadii aad joogtay degmadaana runtii wax badan baad qabatay waan kaaga mahadcelinaynaa gudoomiyaha cusub ee degmada Togo Wajaale Aadan oo runtii aan ku cusbayn reer Wajaale waxaan leenahay soo dhawow sida fiican ee aad u soo dhaweyseen maanta war idinka mahadcelinaynaa degmada Togo Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan geeska Afrika ha noqoto ganacsiga ha noqoto sida loo wada nool yahay ama ha noqoto inay tahay hilinkii iyo dariiqii laga gelayay guud ahaan badalweynaha Ethiopia Sudan iyo South Sudan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siinaayo runaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyay ayay ku jirtaa waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka waa sanad ku suntami doona ummada Soomaaliland himilada iyo heesiga ay leeyihiin ee fog u faanayo ama matal hamiga lagu hayo in la horumariyo oo Wajaale ahayn qaranka Soomaaliland ma jiro Imaan Dheeg Ibraahin iyo Maxiyadiin Maxamed Aayir telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Gabeel munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta waxbarashada Soomaaliland iyo aabihii tacliinta Soomaaliland Maxamuud Axmed Cali ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa waa kan wariyahayaga Jacfar Axmed Bade oo munaasabadaasi nooga qayb galay munaasabadan ballaaran ee lagu xusayay maalinta waxbarashada Soomaaliland iyo aabihii tacliinta Soomaaliland Maxamuud Axmed Cali ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda wasiir ku heenka Gaashaandhiga wasiir ku heenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska
xildhibaano ambaasador cawl marti sharaf iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan munaasabaddan ballaadhan oo soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo hormuud u ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdilaahi ibraahim habne ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadalla kooban ka jeeday islamarkaasina uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha kulankaasi ballaadhan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare abiib axmed cali xubno kale oo ka mid a aqoon-yahanka kala duwan oo ka mid yahay maamulaha dugsiga nuuradiin iyo bahda kale ee waxbarashada oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay qiimaha maalintan ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in soomaaliland ay maanka ku hayso in waxbarashadu ay tahay waxyaabaha caalamku uu ku kala horumaray ibraahim aadan doolaal oo ka mid a ragga aadka u yaqiinay maxamuud axmed cali aabihii waxbarashada ee somalilan ayaa isagu tilmaamay in maxamuud axmed cali uu macalin u ahaa islamarkaasina ay muddo dheer wada joogeen aroortaa shantii juun 1958 waxaa isgarab taagnaa aniga walaalkii brofesor cabdi biixi yuunis aroortaa waxaa noo yimid nin cadaan ah oo ingiriis oo hargeysa ka yimid waxaana la socday somalilan brotectorate wuxuuna ahaa maxamuud axmed cali allahu naxariistay laba sano laba jeer oo hore ayaa iskuulka la qoray waxay ahaayeen nambarka 1-30 iyo nambarka 30-60 waxaa noqday inaan noqdo ardaygii ugu horreeyay aroortaa la qoro oo nambarka iguu noqdo nambar 1-61 ee aroortaa iskuulka la qoro maxamed xasan cali weji oo ka mid a wariyaasha radio hargeyso isaguna ka mid ahaa dadkii la kulmay maxamuud axmed cali ayaa isna tilmaamay inuu waqti waqtiyada ka mid uu ka qaaday imtixaanaadka islamarkaasina uu ahaa shaqhsi haldoor ah oo lagu daydo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee somalilan axmed faarax cadare oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyey wasaaradda waxbarashada kulankan qiimaha badan waxaanu ku dheeraaday taariikhdii iyo doorkii maxamuud axmed cali uu ka qaatay horumarka waxbarashada gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan cabdilaahi ibraahim habane oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ahamiyad gaara siinayso in kulankan ballaadhan lagu xuso aabihii tacliinta ee somalilan kow waa marka horeyse xuskani kii u horreeyey maaha wasaaraddu way xustaa hase yeeshee gobollada iyo degmooyinka in lagu faafiyo oo hadda kadib laga qabto waa ka hawlgelaynaa wareegta ka soo saaraynaa beri haddee laydhaa aadanku inta aynu noolaynba dee hooyada waxbarashadu ay ka bilaabantaa aabba ay ka bilaabantaa laakiin aabbihii waxbarashada maanta weeyaan waxbarashadan maanta aynu ku jirno waa aabbaheedii weeyaan shaqsiyadda allaa u naxariistee halkuu ka taagnaa dadnimada iyo wadannimada ka taagnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ayaa ka qayb galay munaasibad cusub oo lagu daahfurayay koox cusub oo ka mid noqon doonta kooxaha kubadda cagta oo ku ciyaari doona magaca wasaaradda howlaha guud warkaasina waxaynu hayaa wariyaha yaga cabdiqaadir xuseen wasaaradda howlaha guud guryeynta iyo gaadiidka ayaa si rasmi ah ula wareegtay koox ku ciyaareysa magaca wasaaradda howlaha guud guryeynta iyo gaadiidka munaasabaddan ay kula wareegeysay wasaaradda howlaha guud kooxdan kubadda cagta ee matalaysa wasaaradda howlaha guud oo ka dhacday garoonka tradiska ee magaalada hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda ku ciyaareysa magaca wasaaradda howlaha guud maxamed samadoon waxaanu sheegay in kooxdan in badan ay soo ciyaareysa iyagoona cidna ku tiirsanayn imikase ay matali doonaan wasaaradda howlaha guud islamarkaana ay ilaalin doonaan magaca iyo karaamada wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guryeynta iyo gaadiidka mukhtaar maxamed cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada islamarkaana iyadoo wasaaradda howlaha guud ka duulaysa siyaasadda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ay qaadatay kooxdan ku ciyaareysa magaca wasaaradda howlaha guud si ay dhallinyarada ugu noqoto dhiirigelin wasaarad ahaan waan u guddoonay waanan u qaadanay kooxda la odhan jiray hore isbaanishka laakiin iminka la yidhaahdo iminka ah dee wasaaradda howlaha guud ka tirsan insha allah wixii hiil iyo hoona waan la garab istaagi doonaa dhallinyarta guud ahaanna waxa weeyaan wasaaradda boolisigaanu ka leenahay kolley aniga iyo wasiirka dhallinyarta ah cali maxamed xasan cali mareexaan waxa weeyaan mar haddaanu dhallinyar nahay waxa loo baahan yahay inaanu keenno
مسؤولين كسرعته حرير ككبرت عقد سومال لأن يحمل كل كسرعة وزارة دولة هجود أي يبرو هالكاسي هذا اللي بيفكرن يدردارن أوزو تشدي كل حدا مثلا يسوي وزارة دولة هجود قرية تيجي قاعدة كا وزير كحجين كوزارة دولة هجود يعيره أو يسلم كيس هالكاسي كهالي أي وزارة دولة هجود وقم هذا عليه تاجر هذا يدي فكرن تعيس يسوي كل حدا ككبرت عقدة إما ترى يسوي وزارة دولة هجود سو جيز دكانا لم يرده كون يستعمل كبل وده حن هوي سبورتيكو وحقا قيب قاتا إسلح قلك ودليرادو إسلح قلان ووي إسبرتان ويعني لبدا دامو ده هرقيسة دليرادة كلا دقني وحي سودح قلي كلان واما سومالي لان ودن وو إسبورتيكا وحو كينا والالتنمو يويسكو سودة واشو أيو كينا وحو كا هورتاقا وحيالها قرعان ودن أيو إسبورتيكو كا هورتاقا وقبيالادو أي كمي تهي wuxuu ka hortagaa tahriibka ayuu ka hortagaa oo dhalinyartii ayuu mashquulinaya ugu dambeyn ciyaar qab ciyaareedkeedu aad u sareeyo ayaa garoonka trainingska ku dhixmartay ee kooxa kilometeri ee wasaaradaha beeraha iyo hawlaha guud waxna ciyaartaasi ku soo gabagabeeyay laba iyo ebar ay guushi ku raacday kooxda matalaysa wasaaradda hawlaha guud ururka samafalka ee samco oo kamid ah ururada wadaniga ee dalka ka hawlgala ayaa waxa ay hawlgallo caafimaad ka fuliyeen deegaanka Jaleelo oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeexe ururka mutadawicinta hooyada iyo dhallaanka ee Sanko ayaa adeegyo dhinaca caafimaadka ah iyo deeqay isugu jira bustayaal iyo agabka adeega guryaha ka fuliyay deegaanka Jaleelo ee degmada Laaskeel gudoomiyaha ururka Sanko hooyada Cabdiraxmaan Talaabo ayaa ka xog warantay hawlaha ururka bulshada u qabto ururka Sanko waa urur mutadawiciina waa urur samafala وأول رسكي سوى دبلي لين عدا قالها إسكي أيش كذا وريا إن ما تبغى أنا ما شلنا لك السودان محل كل اللي هو يفعله نسي هو إذا سوى حنا ماشي كل أحلى إني فعله نسي هو إذا وام بوخني هو إذا من هم بوخني وحن كاو ملوني إلما دب كنا أما بريج لا يقال هو إذا سأل أيوة عدبني ديجا قارن نس كذا ساسو كلا سلم ده أيوة عدبني هو يوم ملك ستيجوغان قالوا متدوعين وقت بابا وحيوران ما ننتج معها iyagu isku gudbiyay dhakhaatiir nursing milisooyin iyo shaybaadisteyaal waxa kale oo iyaguna halkaas ka hadashay gudoomiye ku xigeenka ururka Sanko ayaan muuse hadan maanta wax badan idiga oran mayno waa waa qeyraysanahay waxaan idinana ma xaq waxaan idin leenahay deegaanka Jaleelo hadda tiin anagoo maanta hoos lixda hooyo oo u diyaara in ay umulaan oo taagan maanta noo wartigo waxaan ku leeyahay meel ay u socdaan ma jirto cid u heelan nima jirto meel ay ku soo gartaa nima jirto hooyo walba gobol kulul oo jiingada lagu xeeray ayay dhexdeeda ku foolanaysaa anigoo foolanay buu dhiigkari ku dhufan wax badanna maanta id odhan mayno waxaan maanta id leenahay anagu goobtii laydiga dhisnaa MCH ka diyaarsada anaguna wasaaradda caafimaadka u keenayna waana la idin dhagax dhig waxa kale oo ayaguna hawlahaasi mutadawacnimada ah ee lagu fuliyay deegaanka Jaleelo ka mahadceliyay xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan deegaanka Jaleelo marka marka ayo inta soo taabtay tiimka loo yimid ee hooyadii dhallaanka u socday inay madqaanayay caawiyaan ayaa xaqiiqadii ah waan mahadsantiin anagu deegaanka aad doonnahayna waan ku deeqaynaa runtii diyaar baan u lahay waana soo dhaweynaynaa cidii kasta waxna la qabanaysa waxaan safaray u dirayaa dakhaatiirta deegaanka u dhalatay iyo gurbashooga deegaanka war deegaankiinu maanta waa kaa xutaa warbixinta laga bixinayo mutadawiciintaasi jimcaha soo waqtigooda soo bixiyay qaaliga intay la salahayeen wuxu waa odorka san waxa weeye xanaanaha dal gidaa la dhisana dad wax lagu dhaqaashin lahaa waxa weeye dadka reer Jaleelo iyo dadka u dhashay ee deegaanka gurbaan jooga iyo dadka dhaqaatiirta magaalada joogta ayaa looga baahiyay wax lagu dhaqaashin lahaa waana in maanta qayaa urkina sanko agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Abdeeq Muhammad ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ku saabsanay doorka haweenka Soomaaliland ay ka qaateen horumarinta ganacsiga waa kan wariyahayaga Xamse Qurbaani oo faafaynta warkaasi inoo haya munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka ganacsiga haweenku oo ujeedadiisu ahayd sidii haweenka ganacsiga loogu dhiirigelin lahaa isla marahantaana horumar ballaaran looga gaarsiin lahaa ayaa waxa munaasabad ballaaran loo qabtay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda iyo haweenka ganacsiga kala duwan ku leh Soomaaliland ugu horreyna waxa halkaasii ka hadashay gudoomiyaha ururka ganacsiga haweenka Mrs. Amina Farax
عرشه وحنا أي كبرن تي وجدد أي أفران كلن كني يسدى أي هونكو أي كديرن لهاي يسدى أي أسمين لهاي ينعسية بلارن. خاصة من بالكود ضمن الناس كتيرة نعرف رفع هاي حطيت هاي production حطيت هاي service حطيت هاي تكامو حطيت هاي كل بوال بسنس كوانستان حطيت هاي واحد وفيدي يعني دمر واحد وفيدي حطيت هاي دمر بوال في الكشنات كشقية هكذا بسنس كلها geesta kalena waxa iyagu halkaasii ka hadlay marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxana ay ka warameen doorka muhiimka ah ee ay haweenku ka qayb qaadan karaan sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsiga ballaaran gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq waxana uu sheegay in ay haweenku door la xaalay ay kaga jiraan dhinaca ganacsiga munaasabada qaran lacageed loogu ururinayay wadada degmada Ciil Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada madaxda caasimadda ee Hargeysa sida faafaynta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Foosi Maxamed waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa xaflad qaran loogu ururinayay wadada Ciil Afweyn guban iyo xeeb isku xidheysa taas oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin xildhibaano madax dhaqameed iyo ganacsato ugu horeena waxaa ka hadlay injineer Cawil Saalax Cabdi oo ka socday shirkadda Dahab Shil ويقو قيب لحالة كاقاتي حفلة ديني إيو ودد دبا شاقين إيو مدشاني تهي مدل عقلو غورورن إيو ودد داسي هذا الذي سينا وحا كمي دها مددد دينا مدد مدد رسو عطان مكوحي كسوط بها مدد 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 دبا قراتي رمتي حضيرا انتي دبا مدد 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 عام ساوي مدد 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 وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن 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 injineer Faisal Cali Waraaba ayaa dhinkiisa isaguna madashan ay kaga dhawaaqay lacagta uu kaga qayb qaadanayo dhismaha wadada Ciil Afweyn لكن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا gabagabadii waxa iyaguna hadalada isku daba maray uqaal wax garad masuuliyiin iyo marti sharaf badan oo madashan ka soo qayb galay oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan lacagaha loogu ururinayo wadada isku xidheysa Ciil Afweyn guban iyo xeer warkii oo idin kala socoteen telefishinka garanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharafta waa naga mudan ee hawada naga daawanaysa intaas ayuu ku idil yahay warka waxa idin soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Maxamed Meydhaha inta aan warar dambe isugu iman doono waxaan idin ku dhaafayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh